waxaa si aad iyo aad dib ugu soo laabtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha waddada isku xirta kilometer 4 iyo sidoo kale tribuunka. Waddadan oo aan haatan si toos aan ugu suganahay ayaa maalin ka hor ama habeen ka hor waxaa ka dhacay dagaal xoog leh oo dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah mucaaradka. Shalay waddadan waa ay xirneed, maysan jirin wax gaadiida oo isticmaalayay, iyadoo qaybo ka mid ah waddadan ay ku goosanayeen biro iyo carutuuryo ay dhigeen ciidamo militari ah oo daacad u ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa wararku ay sheegayaan in waddadan haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ay ka guureen ciidamadii militariga ahaa ee habeen ka hor halkan ka dagaalamayay, kuwaasi oo la sheegay in ay degeen qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, gaar ahaan xaafadaha Siigaale ilaa iyo halka loo yaqaano Sayidka oo ay isku fidiyeen. Dadyooga ayaa weliba sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa si caadi u isticmaalaya. Sidoo kale waxaa jira barakac xoog leh oo ay sameynayaan dadka shacabka ah ee ku nool xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, oo la tilmaamay in qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo xilli walbo la filan karo in dagaal uu dhex maro. Dadka ayaa waxa ay ka soo barakacayaan xaafadihii ay deganaayeen, iyagoo horay u soo qaadanaya agab allaal agabkii ay awoodeen in ay gacmaha ku soo qaataan, iyadoo markii aad dhex joogto waddooyinka qaar ee magaalada caasimadda aad arkayso gaadiid ay ku raran yihiin agabyada kala duwan oo dadku ay isticmaalaan, sida agabyada loo isticmaalo jiifka, dharka, iyo sidoo kale agabyada kale ee loo isticmaalo cuntada, kuwaasi oo beegsanaya goobo ka fog goobaha cabsida colaadeed ay ka taagan tahay. Xaaladda Muqdisho ayaa haatan iyadu waxa ay tahay mid deggan, balse cabsi ayaa jirta oo mar waliba waxaa la filan karaa in mar kale dagaal uu ka qarxo, isla markaana uu u dhex maro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kuwa siyaasiyiinta mucaaradka. Farmaajo si nadiifo nuu imaaday habeen, intaas milin aa u soo baxday si nadiifo u wareejiyey. Xaalad hadda ay maroosna xaalad oo muxuu ahay oo nasiib daro waay. Hadda dadkii xaafadihii degnaay Holwadaag, muxuu ahay Tarbuunka, war meel fiyo ma lahan wada ilaa kaaran beledka habaaskiisa bixuy habaaskiisa. Marka labada dhinac waxaan u baaqaynaa war waa yaabannahay, war dagaal muxuu ma laga bixi karo. Wallaa dagaal qof lee ku dhintay qof ma ku noolaado. War waxaan siyaasad waa mkay wallahi dhinac ay u dhici weyse ninki dagaalka wado usaa ku dhib qabo. Xabad hadday bilaabata ciday taqaana male, waa mucaarada ka leexa male, waa dowlada ka leexa male. Nin alla ninkay ka hor imaatay ku dhahaysa. Waxaa fiican tanaasul in la sameeyo. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, qofka muslimka dhiiggiis in la daadiyo ma bannaan. Waa bilaha xurmada leh, qofka muslimka in la dhimana ma bannaan. Waxaa laga yaabaa hooyooyin iyo waalid guuraaya oo qaxaya ay isha awood ay ku adeegsadaan aysan haysanin. Waxaa dhibkan iyo rafaadkan nagula dhalay anaka, inaan anaka wax ku dhalana waa laga fiican yahay. Waxaas waxaa i keenay nin aan shalay anagu usoo manaa baxnay oo habeen u tagnin oo maaratay u sameyna maaratay waxaan u sameyn maxweyne hore oo aaminay ayaa maanta waxaan u qasbay in anaga dhan usoo manaa baxnay in anaga dhan maanta dib u qaxno. Si kastoo ahaataba saakii waxaan moodaa in isbedeshay maaragtay qaabkii iyo magaaladii ayadoo aan mooday in dadka baka sameynayaan. Waxaa arkaydaa markii baarku soo dhaafay baarku labaad dad barkaca saaran oo barkaca marka waxaan magaalada qaybo ka mid markaan soo marnay saaka ugu horeen waxaan qaaday horta qof ku wareega qaad waxay ahayd gabar ka barakacaysa degmada Hodan, gaar ahaan Siigaale. Marka aan wareystay waxaan ka wareystay maxaa ka qaxaysaa markaa dhaawacay dhaada saaka 10 saac ayaa waa 10 saac xilliga saxuurta waxaa noo imaadeen ciidamada dowladda ciidamo ka mid ah, waxaan nagu wargeliyeen inaan isaga guurno xaafadda inta qallaasa waxba ka digayo. Magaalada intaan soo marnayna caadigeed xaaladeeda inkastoo dhihin ay qabanayeen dad badan oo qaxaya, marka magaalada jawigeeda kaatisigeed waa iska fiican yahay, qallaasada ma jiro. Maanta sidii xilligii Itoobiyaanka iyo maxaakimtii berigii qaxay dad ku guuraayo bajaaje iyo gaari dameero oo la qaxiyey oo laga jartay korontadii biyaha dhufaysana laga qotay agtooda. Marka waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ha loo turo, waa dad masaakiin ah, dadkan cid wax ma siiso, dowlad wax ma siiso, mucaarad wax ma siiyaan, ayaga noloshooda ayagaa dabarta.
haddana meeshii yareed oo wixii yareed oo haysteen in laga sii barakiciyo jingidee ku jireen kulaylka badna oo loo sii qaxiyo geedo hoostooda waa ayaan dara. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier